waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, halkani waa shabeelle TV ku soo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyaha iyo telefishinka shabeelle. Toddobaadkiiba dhakhtar ayaynu ku martiqaadnaa si bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta uu gaarsiiyo. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaan doonaa isbitaalka Xamar Hospital ee magaalada Muqdisho. Maadaa ka gaarto waxaa marti inoo ah Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ah dhakhtar general medicine ah, ahna maamulka guud ee isbitaalka Xamar. Waxaan kala sheekaysan doonaa inta ugu badan xanuunada dad ku dhaca, kuwa kumanka ah, iyo sida looga siraad kori karo. Ayaan kala sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo doorka isbitaalka Xamar oo ku yeelan doono gobolka Banaadir iyo gobollada ku teedsan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, sida loogaha qabtiri lahay baahiyaha caafimaad ay qabaan. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hortay kusoo dhawo shabeelle TV. waa mahadsantihiin shabeelle TV, khaasatan baada saxaafadda, gaar ahaan maadaama aan soo booqatay Xamar Hospital la imaada insha allah soo dhawaada. Hela mahadsan tahay. Bulshadeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dadka dhexdu xirtaad ka mid tahay in dadka la daweeyo, la wacyigeliyo. Dadkeenna xanuunada ay nala nool yihiin maxaa ugu badan? waa mahadsan tahay. Awalan markii laga hadlayo bulsho, markii caalamka ay degan tahay, qolo walba waxay ku nooshahay environmenti ama deegaan u gooni ah. Deegaan walbana waxaa jiro cudurro u gooni ah oo kaga duwan yahay deegaanada kale. Marka loo soo imaado Soomaaliya, sida hadda aan ognahay, ama guryaha inta badanba dadka da'da ah oo waalidka, awoowyaasha, ayeeyaasha, ama qaar ka mid ah dhallinyarada, ama caruurta dhallaanka, intaba waxaa inta badan dadkana maqlaan bahda caafimaadkana ay ka war haysaa inay jiraan cudurro kuman ah oo bulshada inta badan lagu arko. Cudurradaas waa ay fara badan yihiin, oo waxaa ka mid ah cudurradan oo chronic qaar ah jiraan. Inta badan waxaa ka mid ah sonkarta oo kale, waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa sidoo kale ka mid ah gaaska oo inta badan dadka ka cawdaan, baabasiirka sidoo kale aadaa looga cawdaa, iyo kuwo kale fara badan. Intaasba bulshada kuman ayay ku yihiin, waana cudurro chronic ah oo bulshada dhexdeeda aad macnaha chronic macnaha kala jeeda waa la noolaadaan daba dheeraada. Waa cudur aan macnaha bil ama laba bil aan dhaheen, lix bilood markay u yartahay, qaarkood waqtigoodaba aan laga reesan oo loo dhinto. Inta badan oo silent killer ku layira dilaaga aamusanaa ku jiro, waa hypertensionka ka mid yahay oo stroke kala dadku sababo. Marka cuduradaas inta badan bulshada waa la nooshaa. Waayahay arno inaan bal hal iyo labo intaan gaarsiin karno aan faa'iidadooda iyo taladooda aan gaarsiino bulshada. Sokortan ka hormaraynaa, bal marka hore waxa ay tahay sokortu maxay tahay, ama macaanka si Soomaalida qowlaba u taqaano? Haa, waa mahadsan tahay. Horta terminoloji ahaan ama eri cilmiyeed ahaan waxaa loo yaqaanaa diabetes mellitus. Waa cudur oo bulshada inta badan caafimaadkeeda waxyeeleeya, inta badanna waa la arkaa, waxaana ku yimaadaa in qofka cunada uu cunayo fuudkii energy-gii loo bedeli lahaa ee cilad ka imaado. Haa, maadaama cunadii jirka inuu ka faa'iidaysto la rabay, waxaa imaanaysa sonkorta glucose-ka jirka oo la rabay inuu ka faa'iidaysto energy u bedelo inay cilad ka imaado. Marka waxyaabo badanna waa ay sababaan cudurkaas. Inta badan haddii si guud loo soo qaado, horta cause-kiisa waa unknown, lama garanayo. Laakiin kuwa loo tiiriyo oo ka qayb qaato inuu qofka sonkortaas ku dhacday ayaa jira. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan oo inta badan la arkaa inuu yahay dadka obesity-ga, oo dadka cayilan oo miisaankooda saaid overweight-ka ah, oo normalka sida caadiga ka baxsan inta badan lagu arkaa. Dadka waayeelada ah waa lagu arkaa. Inta badan dadka aan jimicsiga exercise-ka aan sameyn oo jirdhiska sameyn xoogaa fadhigooda badan yahay oo kale waa lagu arkaa. Dadka stress-ka oo kale aad soo buuqo kale, oo aad markay arrimo culays soo wajahaan oo kale, waxyaabahaas oo bulshada gaar ahaan Soomaalida ku badiyo, maadaama waddanka dagaalo iyo colaado ka jiraan, xagga dhaqaalahana uu aad u hooseeyo, daryeelkii caafimaadka uu hooseeyo, iyo wacyigelinta bulshada halkaasna waa ka imaada. Marka sidoo kale waxyaabaha oo jir ahaaneed, cudur ahaan oo pathology aan keenana waa ay jiraan. Waxaa ka mid ah inay jirto waxa la yiraahdo insulin resistance, oo cilad ka imaado insulintii oo dheecaankii loogu talagalay inuu burburiyo. Sidoo kale geneska ama family history oo waalidkii oo kalaa inuu ka dhaxlo waalidkii oo cunugii u gudbana waa ay dhacdaa. Waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa keeni kara in qofkan ay sonkor ku dhacdo, oo laba noocna waa type 1 iyo type 2 ay kala leeyihiin. Inta badan marka bulshada
kuma baraarugsana ilaa ay ku dhacdo qofku waxa loo baahan yahay inuu screen sameeyo oo la yiraahdo waxa hadda u diyaarsan yahay in bulshada baahideeda kuwooda waxa way awoodeen caafimaadka iyo kuwa awoodaba oo wada shaqeeya ayadoo laga fiirinayo waxyaabaha oo isbitaalka loo furay waxaa ka mid ah in ay bulshada dhanka dhaqaalaha uusan caafimaadka u cararin kulli dhaqaalaha iyo caafimaadka mar walba caafimaadka muhiimsan anakan ahmiyadeena koowaad waa dadkeena maadaama anaka bulshada aan ka imaanay bulshadeena aan u shaqeyno aan rabno waa ku qasbannaa marka xaalad walba inaan ugu shaqeyno bulshada insha allah waa mahadsantahay waan rajaynayaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adinka marka ka sheekeynaysay sonkorta ee cilmiyeedyada isticmaashiin dadkuna in lama wada fahansana haddaan sonkortu marna waa kacdaa marna waa dhacdaa hadhahdin bal meeshaasan jeclaalaa wax yar inaad sharaxdid orta waa mahadsan tahay sonkorta sideedaba cabiree leedahay waxaa jirta qofka marka rabo inuu ka warqabo gurigiisa isuu joogo waxaa jirta saacad yara loogu talagalay lambarse leedahay waxaa jirta reed loogu talagalay qofka marka waa la baraa inta badan lambarkaas hadday saan oo kor marto way kacsan tahay lambarkaas hadday ka hoos marto waa ay dhacsan tahay marka si fudud qofka waa u fahmi karaa marka dhakhaatiir ahaan waxaa ugu talagalnay ama shirkadaha qalab caafimaad soo saara ugu talagalay lambaraa raacs lambarkaas hadduu qofka marka isku daro oo fiiriyo haddii lambarkaas ka kor marto inay kacsan tahay aada u fahmaa hadday ka hoos martana inay dhacsan tahay waa u fahmaa mar walbana go-aanka asii ma lahan inuu dhakhtarka ku xirnaado waa wixii su-aal oo qabana goobaha caafimaadka oo ugu dhow oo tago mar walba ka warqaba caafimaadkiisa si talo uu helo dhakhtarka xaggiisa uga helo nacam soo talooyin u helo insha marka bulshadeennu si ay kaga feejignaadaan xanuunkaas waa ka gudbaynaa qodobada kale aadi doono waqtigiisa aan u faa'iidaysan talada dhanka fariinta ku aadan xagga sonkorta maxay tahay si looga hortago dadku ay uga cakabsadaan waa midda ugu muhiimsan waxay tahay in qof uusan ilaahay ilaalin waxa weeyaan oo cudur ka ilaalin cid ilaali karta male laakiin qofka inuu iska ilaaliyo waxyaaba hadda aan soo sheegnay oo u saameynaa sida inuu qofku waxyaaba macaanka ku badan sonkorto kalaa waxay ku badan tahay hadda shaaha aada loo caba cabitaan sonkoraa lagu daraa cunnadii ayadaa waxay tahay waa lala fadhiisanaa marka waxyaabahaas oo dhan qofka iska ilaaliya ayaa xamar hospitaal ahaan aan kaga wacyigelinaynaa bulshadeen insha allah waaye mawduucyada kale intaan u gudbin magaaladan muqdisho oo xarunteennu ay ku taallo waxaa ka jirto waxyaabo waddanka aan horey uga badnaan jirin sida maandooriyaasha oo kaleeto doorkii bahda caafimaadkana ay la rabo inay ka qaataan ee isbitaaladu inta badan wacyigelin gaaro ay sameeyaan ma jirto qorshihiinna ma ku jirtaa inaad bulshada ka wacyigelisaan dhallinyarada soomaaliyeed ee ku kadsoobay isticmaalka maandooriyahaas aada weyn isbitaalka waxa uu leeyahay qeyb oo gooni ah oo loogu talagalay in bulshada wacyigeliso waayo daaweynta waxaa ka muhiimsan ka hortaga in badan oo ka hortag ku badbaadi karto waxaa laga yaabaa daaweyn inaysan ku badbaadin marka bulshada isbitaalka wuxuu u diyaariyay bulshada qeyb oo la yidhaahdo qeybta wacyigelinta bulshada in cudurkii intaan la daaweyn ka hor laga hortago taasna isbitaalka uu u diyaarsan yahay qeybta maandooriyaha ahaat ama qeybaha kale bulshada dhexdeeda ah oo cudurada oo bulshada u badan tahay iyo kuwa bulshada ay ku baraarugsaneenba in aan baraarujinno waa u diyaarsannahay insha allah waana bilownay inaan sii wadnana waa rabnaa insha allah waa mahadsan tahay waan filayaa bulshada ka faa'iidaysan doonto xagga dhiikarkan aadayna bal si kooban aan u fahanno micnaha dhiikar waa mahadsan tahay dhiikar waxaa la yidhaahdaa cilmiyeed waxaa loo yaqaanaa hypertension waxaawe dhiikarka inta badan blood pressureka ama dhiikarka ama dhiigga caadiga ah cabir loogu talagalaa jiro cabirkaas loogu talagalay waxaa jirta qofka asigoona jimicsan ama ordin haddii uu cabirka loogu talagalo oo ka sara maro kala waxaa loo yaqaanaa hypertension tusaale ahaan stoligisastoligaha wixii normalka loogu caadiga ah markuu ka baxo hypertensiona loo yaqaana hypertensionka marka waxyaaba sababa jiraan dada u badan yahayna waa ay jiraan inta badan sida sonkorto kale ma ahan hypertensionka waa uu ka duwan yahay wax badanaa uu ku dhacaa dadka da-da uu ku dhacaa
markii bukaanku idin yimaado oo aad ka sheegtaan xanuunkan dhiigkarka inuu qabo waxaa dhahdaan waxyaabaha oo dhanaan kale laga fogeeyey maxay sababtu saltisaa ku jiraan maadada saltiska la yiraahdo cusbada ah taasaa waxay keenaysaa inuu blood pressure qofkii hadoo normal u ahay kor ayuu qaadaysaa marka kulama hal qaando cusba oo badar ku darsado waa kulama oo naftiisii halis geliya qofkaas qof midii naftiisii wado marka qasab waaye waxyaabaha cusbada leh iyo stresska qofka waxyaabaha stresska aad ugu darayaa dadka dhiigkarka qabo haddii murmaan dood galaan oo kale halis ay ugu jiraan waaye waxaa sheegtaan marka dadka dhiigka cabiraysaan dhiigkaaga korona waa intaas dhiigkaaga hoosan waa intaas mana fahansana bulshadeena iyo dadka aad u sheegaysaan si fiican bal haddaad wax yar jilcisa maxaa lagala jeedaa waxaa lagala jeedaa systolic iyo diastolic la kala yiraahdaa waxaa jirto wadnaha wuxuu sameeyaa bam dhiigga marna waa soo qaataa marna waa u bixiyaa marka sidaas un waay wax oo hadda qofka culays inuu aada u fahmo ugu baahan yaha male waa marka bamka dhiigga baman garaynayo iyo markuu soo qaadanayo systolic iyo diastolic la kala yiraahda qaybtaana ka gudbeynaa farintada ama taladaada ku aadan si looga bogsoodo ama looga hortago dhiigkarka maxay tahay waa xaweya inuu qofka ka warqabo caafimaadkiisa life stylka sida uu nool yahay waxa uu qabto waxyaaba oo asiga hadduu qabto waxyaaba aad naftiisa ku murugaysan tahay ama shaqo muruga oo dhibaato ah oo aad noloshiisa u qabanayo kale in oo hadduu fadhi ku shaqeeyo kale oo aalamiita sameeyo in hadduu dhiig kar horo looga sheego kale oo iska warqabo waxyaabaha cusbada leh inuu ka fogaado intaas ayaa isbitaalka uu kala talinaydhaaldooyadaakujiradhiig maya kuma jiro kuma jiro dhiigkarka waaye daawadayaal waxaan nin kala soo hadlaynaa isbitaalka xamar ee magaalada muqdisho gaar ahaan degmada hodan barnaamijka waxaa martay inoogu ah doctor maxamed cabdiraxmaan xuseen oo ah dhakhtar guud sidoo kalena ah maamulaha guud ee isbitaalka xamar mawduucyo dhowr oo sisaarsaaran ayaan dhakhtar kala sheekaysanaynay si bulshada looga wacyigeliyo fariimahaas doctore waxaan rabaa inaan weydiiyo bal baabasiir ka waranaasag baabasiirka sidaa u sheegnay waxaa ka mid tahay cudurada bulshada rabto inay wax ka fahanto waxaa jira wax la yidhaahdo xidido qaybta saxaro mareenka oo ku yaallo xidadaas marka xidadaas oo kale waxay ku imaan inay bararaan oo kale kadib waxyaabaha sababayaan waxaa ka mid inuu qofkii constipation uu qabo oo caloosha ee fadhiso in badan inuu musqusha ku jiro oo kale fadhigiisa hadduu badan yahay oo kale waxyaabahaasa inta badan keeno qofka markuu saxara iska riixayo kale in xidadadaas oo kale damagedhaawac ku imaado marka laba qeybooda inta badan loo qeybaa midna waa mid banaanka ah midna waa mid gudaha ah waxaa kala jeedaa gudaha iyo banaanka malawadka qeyb soo baxada dadka oo badanaa waa isku arkaan qeyb waa soo baxdaa xidid sidii qofka saxarada usoo jiidayo kale banaankii usoo baxaysaa waa la taaban karaa midna gudaha ayuu ku jiraa marka labadaas qeybood oo kale yahay kooskana waa iskaga mid daaweyntana waa iskaga mid mar walba saameynta qofka oo ku yeesha inuu qofkii oo kale saxaradii markuu maya waxaan ka hadlaa saameynta midka banaanka ma dhib badan mase midka gudaha labadaba qofka wax ahaa waa isku mid inkastoo kan gudaha ku jiro markii la daaweynayo oo dhib badan yahay kan banaanka markii la joogo oo seerjiri qalliin oo kale lagu sameynayo kan gudaha qofka aada oo dhib badan mawduucyadan hadda sokorta iyo dhiigkarka iyo baabsiirka aad ka sheekeynaysad bulshadii dhakhaatiirtii daweelahayd xarunta diyaar ma kuyihin xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir aada u fara badan ilaa wuxuu ka kooban yahay 7 dibartimenti oo dibartimentigan waxaa ku jira internal medicineka waa u imaan doonaa faahfaahinta si guud marka baabasiirka hadda age difference maa jiri farqi oo xagga da-da maa jiri dadka oo ku dhaco inta badan maya
أنت بدن بابا سير كا وعاد وجو بدنيا دمر كور كله بريجننت ومنك أو عاد وجو بدنيا خيب تاس مركا لكن برشد الأحد إذا رجع دمر كور اسمه آه. كبس الشديد اسمه فضل ده مثلا هذا آه فضل ده بعنا وحجابها وبدن وكان وح تاس وما لدى أنت بدن وح استعمالا عنا هاللوعة بريزي بس يعني جل وعنا لكن وحقوفك مهم وياه إنه استعمال عنا ده في بركة وخلفت له خلاص عنا ده خلفت له مركا وحقوفك استعماله وأذكرت إنه باب السير كوي معه مركا حدر باب السير وقت جهارة إيه وقت جهارة كدوني ها وقت جهارة دتك عنوين كأخرفت عليه عن جرين لكن حدر بريسي بس تعلو سقام إنرجي على سوت ها خفت أس مركا هي على دك إيه معه مركا برشدة إن إن لقى بكسده أما قليل هالنقطة أما دوين هالنقطة وأنا وحفظت الله وحفظت إن شاء الله لداوي كرا فرينت أو دريس برشدة اسمه حتى أيضا وحويا وح فرنت أقوم يوصلنا ودرنا حتى إن عنا ده وضن كه وضل كاستعمالا جرهان عنا ده فيبر كله وخلفت له إن كونستيبيشن ده أسكو أركان وكلا أما سحرة قد كاتن إن دخلتير تلحريران أو خبرد ولا سحرة أنا إيش غصبين إن شاء الله ها يوصل قفك وصل أود استعماله وحيا وواحد جيران ريحتان كوس ريحة وكلا إن أنت بدن على ذاك إمام ما دام رغيسي أو أود أو شيء أنا ويا وجود ذي نقيت بس أنا كأجمع هذا علنا سر هذا ليه مش هذا مش راح ذي حقة ده كان وحي أد وعظم قاس مرك راح أركي سقف راي والدنيا متاعي مقاسة هاي مسك اللي هاي بكرة هاي واللي بلاي هدا من قاسة كوبا واللي بلاي هدا من قاسة كوبا سيك كوان قاس محوية تتوري وما سنت هاي انت بندتك خوفك عادي قاح ما دام اوسن انا تمي اوسن اخونين معنا خابك اسمي سيا خوفك قليسة اوسن اخونين حنون والبقو قبتو او اقان كقبتو قاس او ودي وان قشنية مركو حنون ايوه ها واو قاس ايوه مركا انت بدن وحل يرادو هجبه لوريا جيرو بكتيريو تاسو على شكول عدو عندنا عن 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 معناها دبل كفي دين وكلام دبلين أو تحسيه وكلا كو استعو مسؤول عن كسب سحرة ده ميلها عندنا في الدرجة دي كتير تو عندنا عن نظيف كهين وكلا واحد في بكتيريا تخوف كي كسر هذا مركا وانا فضو ده هاي جبل لوريجا انت بدل واحد قد ومهم سام مركا لو انه على بارا مر ليجا على بارا مرنا سحرة ده مركا سحرة ده على بارا aya positive negative kisana qofkan qabina qabin la ogaan kara marka qofka mar walba oo xanuun ka dareemo qaybta cunna mareenka waxa ka soo horeeyo qaybta neef oo neefta mareenka ka soo horeeyo respiratory system ka soo horeeyo marka kulama oo qayb aagaan xanuun ka dareemo waxa ah inuu gaas uu qabo waxa muhiim inuu dhaqtar booqdo adoo gaas qabana hal baaritaan lagu ogaan kara haduusan qabina hal baaritaan lagu ogaan kara marka qaadan saxarada labadaba laakiin si oo boqolkiiba boqol oo lagu kalsoon yahay waa in saxarada la yaqaan markaas oo boqolkiiba boqol la dhihi karaa qofkan waa laga helay iyo laga mahelin waxaa arkaysaa marka qaar qof dhahay aniga gaas ma qabo laakiin laabjeex aan qabo maxay tahay taas su'aalaha waa jirta macnaha qofka isma daawey karo qofka duus mar dhaqtar ahayn waxa uu dareemaa uun waa xanuun xanuunkii marka kulama oo qofka xanuun haayana waa dabaqsan yahay oo xanuunkan waa shigsan yahay xanuunkan ma noocaas oo noqda ma noocaasa ma noocaasa inta badan marka qofkaas oo gaasa ahaa bis dhahaa waxaa laga yaabaa inuu kansar ku noqdo lajli xanuunkii oo heerkii loogu talagalay dhaafi daraadeed marka qofka kulama waxyaabahaas oo sii shakisan yahay in cunadii kusoo laabanayso marka cunaba matagayo in beer kale baga meelahaas aagaas looga dhigaayo inuu dhakhtar tago waa muhiim waxaa jirto dhakhtar internal medicine oo ku jirta gaar ahaan qaybta digestiveka qaabilsan oo dheefshiidka tubenoscopic la yiraahdo jiro oo qofka afka laga gelinayo oo lagu soo ogaanayo cilladda jirto haddii markaas oo nabar boog calooleed ay jirto oo kalaa waa la soo ogaan karaa marka waa fududahay in qofka isbaaro inta badan dad badan oo gaas qabi jira waxa la arkay marka dambe kansar isku bedela sida ay dhahayaan gaas kaniin gaas u laqayeen marka qasab waa in qofka xarun caafimaad tago dhakhtar qaybtaas qaabilsan la kulmo kadib hadduu daaweyn iska qaadaya xataa isagoo wax og oo meel laga jiro og inuu markaas isdaaweeyo aan kula talinayna way inta badan bulshadeenna waxay sameeyaan balaa waraaqad dhakhtar la-aan ayay waxay tagaan farmashiyaasha lagu iibiyo daawooyinka daawo iska qaataan dhakhtar uma qoro dan ayay daawadaasa laga yaabaa inay dhibaato kaleeto isiisaciiso adi doctor cabdiraxmaan ahaan iyo maxamed ahaan sidee
وأركت داود بس إن أيضا دكتور لوك ودكت كل جيم قفك داود إرسال لفتر كذا ويا إنه وده شرع يكسر إن لقي بينه وغلط بس سيد بالنظام كا وده ككجره أيا وحياة إن قفك وحقبنا هاي سنجرين ممنوع ويا إن قفك داود وصل نختار أخر إنه يبصروا محايا الداودة أصيو نختار أخرى وحلا ذا قبل دراسات إفكتس وحيا لا الداودة لا ذا وبرشدك أكتهاي ودقاتير تكوجيهين أو عالمك كوجي إن الداودة لبعت لا ذا لبعت ذا أصي أيضا له خيب تيرتا عافمات كالوجي في هيد استا مرك قفك هدي أو مرك هندابك كد تلعب وداودي أو دوس كل وقت رجال عبر كل وقت رجال وعنين وقت كل وقت رجال وعنين عذر كل وقت رجال وعنين قياستي أهان خوف يري خوف وين اسكو داو معنان او سنو عنينين او سوا قبس اسكا لقيتا لباتو وين ايا كدال الناس خوف كعافمات كسين مو ولاكسا ما كل تل ليس دتكاس دتكاس واو اسكا فضا دو حرو قولة تليو وحيتا انو سن قعانتي سو اسكو دلين او حران عافمات باقضو ان بدن او بارتان سمايو او داو يرقاتو او عافمات بدن ان داو بدن انتقاتو او بارتان يرسمايو او عدرك لقدسان وعسير نفتيسا قصة ونفتيسا وما دام مسؤول كي هاي آخر وحلا جو الدين إنه سنفتيسا لكن يعني قرأت لنا إنه ما يلعف ما بارتان عف ما توصح أمرا إن شاء الله وهي هاي داوديال قيبي مدن بي وحنسو كرل برامج كنا وحاي برامج كده كي ما لي سبيتال كحمر أو سبيتال يعني مقالة مقدسه قرأت لك مده هذا وح برامج كمرتي إيه وآه الدكتور محمد عبد الرحمن حسين أو آه maamulaha guud ee isbitaalkan ahna dhaqtar guud in si guud ayaan u sheekaysanaynaa xanuunada ugu waaweyn ee dadku ay la nool yihiin iyo sida loogu wacyigelin karo in marka waxaan rabaa doktor inaan ku weydiiyo maxaa idin gaara xamr hospital hadii aad idin waxaad ka mid noqoteen isbitaalada magaalada muqdisho ku yaalla nimba nin toorles uu saxaway qaaris warada dhahan toorba si uu dhaqmaa bulshada waxba ku garanayaan maantay aad la wadaagi kartaa daawadayaasha shabeelle kaala socda oo isbitaalka xamar gaar u ah waa mahadsan tahay isbitaalka takhasuska xamar hospital waa isbitaal loogu talagalay inuu dabool baahiyaha caafimaad ee waddanka ka jira isbitaalka waxa uu ka kooban yahay ilaa 7 qaybood oo 7 department oo ay kaga hawlgalaan 7 dhaqtar oo takhasus ah oo loogu talagalay in bulshada baahida caafimaad ee qabaan lagu haqabtiro oo loogu dadaalo bulshada in badan oo ka mid ah dadka baahida caafimaad oo qabo ama dhakhtar ama isbitaal u baahan qaarkood adeega ee waddanka ka waayeen oo dalka dibaddiisa u aadi jireen jirto isbitaalkan waxaa loogu talagalay gobolka banaadir gobolada dalka ee soomaalidaba inuu wax badan u qabto oo in badan oo ka mid ah caafimaad ee dibadda u aadi jireen ay kaga baaqdaan isbitaalka dhakhaatiirta oo hadda ku shaqeeya waxaa ka mid ah dhakhtar qaabilsan internal medicine-ka oo ku jirta cudurada guud takhasusna ah oo in badan shaqeynayay oo ilaa iyo dhowr sano oo ku dhawaad 30 sano ku jiray qaybtan sidoo kale waxaa jira dhakhtar oo qaabilsan ay qalliinka guud oo takhasus ah waxaa ka mid ah dhakhtarka qaabilsan cudurada neerfaha asagana waa takhasus sidoo kale dhakhaatiirka takhasuska isbitaalka ka howlgala oo soomaaliya ajaanib isugu jira waxaa ka mid ah dhakhtar qaabilsan cudurada haweenka iyo dhalmola'aanta lamaanaha sidoo kale dhakhtar qaabilsan cudurada ragga iyo dhalmola'aanta lamaanaha asagana waa u jira oo qaybta ragga qaabilsan cudurada ragga qaabilsan waxaa jira dhakhtar qaabilsan cudurada keliya ee kaad mareykanka oo isbitaalka ka howlgala sidoo kale waxaa jira dhakhtar qaabilsan cudurada maqaarka oo iyo timaha cijiyaha intaas isku qaabilsan oo takhasus ah asigana marka dhakhtarka oo dentalka oo afka ilkaha asigana isbitaalka waa ka howlgala marka qaybahaas oo dhan uu mulsadiyaa joogto qayb oo ambalans uu leeyahay 24 hours 24 saac call center loo soo wici karo lambar gaaban oo isbitaalku leeyahay oo qofka emergency oo u baahan oo kala waa degdeg oo isbitaalka inuu u shaqeeyo uu caawiyo guriga ugu soo qaado loo daaweeyo ugu diyaarsan yahay qaybta qalliinka isbitaalka leeyahay bukaan chiefka uu leeyahay marka isbitaalka waxaa ugu talagalnay in badan oo baahi caafimaad waddanka ka jirta inuu daboolo marka saas ay u adeegay wax aad u qurux badan aad ka sheekaynaysaa laakiin bulshadii waxay u baahan tahay aaminaad iyo kalsooni u baahan tahay dr maxamed adaa ka ah isbitaalkan maamulaha guud dhakhaatiirta aa loo sheegtay intooda badan waa ajaanib oo dalka dibaddiisa kulley ka yimid saan jeclahay waayihii dambena way kusoo badinayeen waddanka
كيسس بدنو جيسين ويجيران دقاتير تاس ورر لسلح مرايك أدن إن أيسن تعلينتو صح هاي النويجري سير لنتو آمنه وما صنت هاي إسبتال ك مركز لقى صوت دقاتير نرسن ك كالكالياش عثمان أم أول جدا قب شبار ك لما وعدت أخون لقصو حلي وامتحان يسي في مراي دقاتير تلفتر كودا من ترتين درجة واحد لسين ها واحد جرت قف وين رأس بتارك كشقينا أفرصة نقبرة ده على الروح شيء إنه ليه واجد دقاتير تا جنبي عن كيني إنه وقوة صامر وزارة عفماتك أخونتو ده لسوت جابي قبرة له ومدة شقينا أي وعن أهين دت لنا يراه وهدر ورخد قصص سمعت عن أهين ومد قف ويران أفرت سنة صد سنة دت شقينا وعدت كع قبرة ده أد ونكسن تاي وعنك عصاه ومن وترجع لنا نفتين بلشدي نبى لو أمين كار نعم مركا أنك سبتال أكان أهم وحود يعني ماشي نفت أنا نفت برشدي إن ضد يكون آمن سين وعفمات كودا امتحان كودا خبرة دودا أنت والله هو إن الله كان مركا سياسة لو آمن كراز لغاتير مركا وحلا هذا هاي لغاتير أجانب يا سومالي أنت مسؤول دودا كيف كرني بقولك يا بقول راح نديرنا إن الآمن نعم وغرف يا عمر كاسي وأرك دولنا إنك سوي تيران حرمك اللي دوره وحياة ولا قط عوضة فرينت قط بيسو وحمر هوسبيتال مملية دي هاي برشدي أدريس محيطه فرنتو قدام بيسا ودرا وحيت هاي إن أسبتالك وديارسي هاي داوين تدمان ودرد عند لخاتير تان كني كوا هاد النرف كعمل عيان هاد ودرد جود كعمل عيان هاد مقار كعمل عيان كلية كعمرين كودرد حوين كودرد رجع قيابها صدم إن أسبتالك وديارسي هاي إن حد بباهيد جرتوا وعف ما دو جرتوا إنه الضباله علاج والباء أو كجرت أنا كعافمات كنا أو سبيتال كوجودون كلاف رأيتها إن أو بلشدة إن قط سبيتال كودي سبيتال بلشدة إلا ده هاي سبيتال بخل كي بخل لو كل سنة هاي أو أي سن هن سبيتال فإذا كرادين هاي أما دخاتير أو عن أقل من بلشدة أو أوكي نعم معنا مركا إن شاء الله سلوا هذا حمر سبيتال كسلوا هذا لما نعذر داس عشاقني إن اللي جدا ويا حد بباهدا كيف واحد كيف واحد يسمى بسبتال كوفرين السلام عليكم ده هو ديال اللي سيال أنت سيكسو جويني برامج كل هذا الدكتور كا وحمرتي يا مالك قرتو الدكتور محمد عبد الرحمن حسين أو الدكتور جود أم ترى ندسين أهلنا ما مله جود سبتال كحمر سبتال مقالة مقدشو موضوع يكل دون سداد صداوتين أي الدكتور كل شيء كيسيني يدور كسبتال كحمر أو كقاعدنا يوم هذه قبل شذا ما دام باهي بدنا عاف ما ده يجريان. أنت سيون يقولي يا برامج كدكتور أدبك وما دلنا. أدبك من صلي بعد إن شاء الله. أدبه ما صدق. تاني كلهم تبصاحب يال نبت قليل.